Nidaamyadii markii soo qaaday ay fiirisay dhinaca wadnaha ku aadan ee bidixda iyo gacanta bidixda dhiigay ku leedahay way soo qaaday ilaa boombalada waxa way waa cutub ama buush waayo saan markaa waqati way isku dhaceysaa saan dhiiga ka daadanayo way naxday waa ay tuurtay waxay u wacatay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isku soo noqdo nagsu walaaladeyda waana walaashiin hodani jaalkadiga daamsoo jaalkani hodo online haddaad nagu cusubtahay soo dhowo gacmo furan subscribe nagu dhiiri geli videoga antuu ka cajibna likesa like fara badan iska saar free maahano like iska saar waana idinkaga mahadcelinaa maalinkiinood videoga aan soo duubay oo jawaabtaasaad ula dhacdeen amase aad ula ficiltantay ood garabkayga soo istaagteen aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa thank you so much idinlaa jazaakallah khayr hanoo bilaabato run ahaantii qisadan bal inta aanan bilaabin idinkaraa iigiina see u aragtaan jin maa ku jiray boombaladaas mise yacni maxay ahayd qisadaana waa qiso dhacday oo xaqiiqi ah waxaana laga sameeyey filin filinkana waxaan kusoo sheegi doonaa oo aan shaashada soo saari doonaa videoga dhexdeeda marka dhammayso saad filinka u heshid waayo dada waxay dhahaan hodanay filinka magaciisa noo sheeg magaca iyo sawirka kafarka kore ee filinka waxaan soo dhigi doonaa videogan dhexdiisa markaa dhammayso saa u heshid okay qisadan waxay ku socotaa boombalo madaamada u aqaanaan madaamadan dhaa bikas boombalo way igu adag tahay madaamada waxay ka dhigan tahay boombalo okay baasheel muu ku dheedheelaan jinijiniga yar okay madaamadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa annabel magaceedaasaas eh okay sa magaceedii waa baranay soo ma kadib waxaa usoo noqonaynaa saddex qof oo ay qisadani ku dhacday saddexda qof gabar waxaa la yidhahdaa magaceeda doona gabarna waxaa la yidhahdaa magaceeda angi wiilna magaciisa waxaa la yidhahdaa lou saddex qof waay okay doona iyo angi iyo lou waxay isla dhigtaan jaamacad ayay dhiganayeen jaamacaddaas dhexdeeda dadka qaar ayaa jaamacadaha klaaska markay klaaska ka baxaan waxaa la siiyaa dormi dormigaas dadka rabin inay degaan banaanka ayay guri ka karaystaan oo saasay u degaan jaamacaddana way imaadaan saddexdan qof labada gabdhood weliba wiilku wuxuu iska deganaa jaamacadda laakiin labada gabdhood doona iyo angi ayaa waxay deganaayeen banaanka jaamacadda khaarijka jaamacadda ayay deganaayeen oo ay guri ka karaysteen way isla deganaayeen okay maalin maalmaha ka mid a doona gabadha la dhahaayo hooyadeed ayaa u imaanaysay inay gabadheeda soo ziyaarato yaa soo ziyaarato ayay u imaanaysay ayadoo soo socota marka ayay meel waxay aragtay jinijiniga ilmaha waxyaabaha toyska ilmaha lagu gato ayaa waxay uga soo gaday usoo gaclootay madaamad aa sawirkeed ujeedaan madaamadan markay u keentay dee maanta gabar weyn hadda aniga kulaadoo kadi hooyada ii keento madaamad waxaa la duwaya anmo ilmaana waxaana ii keentay jawaab ilmo kasta dhahaayo waay okay hooyadeed doona waxay ku tiri hooyadeed hooya dee anigu naag weyn baan hadaa waxii keensa at least waxaan qaadan kara maa ii keentay maxaan ku falaa waxaan almuhim da waxay ku tiri hooya waa kula jeclaada adu si gabol kasta ood u weynaatay still ani ilmahaygii ayaa tahay okay tiri waa iska qaadatay markii waxyar aan sii joogtay wayba ka heshaybo waxay dhigatay madaamadaha intee la dhigtaa sariirta korkeeda yani taa jeceshahay waay dadka waaweyn sariiraha la dhigtaa dadka ilmo yaryaranta way ku dheelaa okay almuhim sariirteeda madaxeeda ayay dhigatay subaxdii marka ay ka kacday sariirta toosisatana madaamada oo annabel way jiifin jirtay dhinacay iyada rabto waxay arkaysaa madaamadiio isgadinaysa yacni saan hadday u jeefiso madaamadiio gadisana u imaanaysaa mi fahmaysiin madaamada positionkii la dhigay way ka dhaqdhaqaaqaysaa markaas maalin maalmaa ka mid ay ku tiri ana doona ayaa angi waxay ku tiri joji madaamadaana aad ii rabtid inaad ina xasiisid aad ii cabsi gelisid eed meesha aan dhigtaba aad ka dhaqaajinaysid markaasay ku tiri anu maxaan ka faa'iidayaa inaan madaamadaada dhadhaqaajiyo oon kaaga cabsiisiiyo maxaan ka dheefaaya ani muu dhawaani madaamadaada shaqana muu kulihin okay doona waxay arkaysaa subaxdeedu sariirteeda intay soo toosisatay ayay madaamadii kor jiifinaysaa way baxaysaa jaamacadda intay ku maqantahy waxay arkaysaa markay soo noqoto madaamadii marka qaar miiska qadaday saaran tahay mar qaar miiska qadada hoosteeda mar jikaday joogtaa mar sariirtay ka dhacaysaa yacnii way dhadhaqaaqaysaa madaamadaani waxay ahayd inay daba gasho miseba ay ogaatay waxa dhaqaajinayo uma aysan fiirsanin waxay umoodaysay in yacni qof le ama saaxiibteed ay ku dhibayso okay maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay ka arkeen sariirta madaamadii oo saan loo dhigay oo isgadiday madaxeedana saaran yahay amase korkeeda saaran yahay waraaqad
waraaqadaas gurigooda waraaqad taala camal ma ahan. Hadda anigu kulaadi gurigeyga waraaqadaha yaala waa aqaana, yacni waxaan ka wadaa shakilkooga siday u egadee caddaan wada yihiin, yacni kalar ahaanaan ka wadaa. Okay, waraaqadaas waraaqad ma ahan gurigooda taala. Waxaa ku qoran help me, qoraal waxaa ku qoran help me, icaawi. Okay, aanku caawiya yaa caawiya, maxaanse ka caawiya. Waraaqada khadka lagu qoray waxaa waay qalinka caruurtay ma aragtay oo colorska ah qaruurada pencil oo waxaa jirta caruurta ileeleyin kule waa soo yaraantiina waan kusoo dheeli jirnay oo colorska marka aan rabnayn waxaan kalareyno, kaas ayay ku qorneyd help me. Markay arkeen way la yaabeen, yaa caawina yaa caawimaad u baahan, maxaa dhacay, wax weyn umaysan sii qaadan. Waraaqadii way iska tuureen, stiil madaamadii meeshii la dhigamaana meelo kala loogu tagaya. Okay, waxaa ku soo haray labadii gabdhooda weli joognaa. Qofkii saddexaad oo la yiraahda magiciisa Lou, Lou labadan gabdhood mid kamida oo Angie tan oo madaamada iskala maatan kale ayay yihiin boyfriend. Boyfriend waa naqaana gaaladan badanaa boyfriendkoodu waa iska normal, waa laisa seexda, waa laisku imaadaa saas camal. Wuu imaadaa habeen habeen ayuu la seexan jiray, yeah? Wuu iskaga tegi jiray subaxdii. Marka uu joogo wiilkaas Lou magiciisa la leeyahay, madaamada wuu nici jiray, wax ma jiro aad necab tahay, wuu nici jiray, ma uusan u dhowaan jirin. Wuxuu dhihi jiray dad waaweynaa tiina madaamadan ani ma u bogin, iska tuura, maxaa korkiina saaray, maxaa u haysataa adoo saas. Okay, maalin uu jiifay ayaa waxaa dhacday. Lou uu jiifay aheyd, wuxuu arkay madaamadii oo intay soo yacni say ku timid kaala adigu sheeg. Angie iyo Lou wiil gabadhii labaad iyo wiilkiis qolkooda jiifka ayay iska jiifeen, normal dalda jiifo waa. Way soo gashay, waxaa arkay sida uu sheegay iyadoo soo socoto. Inta markay timid nab dhuuntayba kaga dhegtay, waxay rabtay inay ceejiso. Nasiib gabadhii kale ayaa ku soo kacday, way tuurtay wiilkii. Markii laga tuuray madaamadii tii kala saan ayaan dharbaaxay lahan qof wax ku dhegan day dharbaaxad ku dhejinaysaa ay ka tuurtay wiilkii rabay in uu sariirta yacni ilaa waa qof naf hayso oo de cabsanayo neefta lagu dhejiyey. Markuu isyidhi orod uu sariirtii orod kaga kacay, uu rabay inuu ordo cirka inta yacni sidii maarata qofka marka lamada lagu alday isugu dhufta camal cirka intuu tago dhulka nab ku yiri. Halihii cirka ku maqnaa yacni uu deesaan gab uu dhulka ku yiri xabad asoo ah. Markuu isku dayay inuu soo kaco xabadkiisa shaatiga saan camal wax yacni maaragtay ku cijiyeystay camal macal shaatiga t-shirt iyuu watay, macal t-shirtigii ayaa fiiqan. Marka uu shaatigii uu iska qaaday halaa xabadka sagaal ciji yacni bani aadan shan ciji laan ogna ma anaga shan waa sagaal ciji ayaa xabadka wiilkii Lou kaga taala. Maxaa qaldan? Okay, way cudubili yani gaalo waa cudubilis waxma kuoga, laakiin yacdadu way naxeen. Nalalkii la daaray doon oo gabadhii doona gabadhii Annabel iska laheyd madaamadan Annabel waa loo baxsadaya, ilaan gaaladan waxay qabiyaan ay gadanaya magaca loo bixiyaa cat bisaday gadanaya mamunkulaan magaca baxsaas camal ay ugu bixiye. Okay, markii nalalkii la daaray bay ku tiri war dee madaamadan maskiinta waxaan ma samayn kartay, idinkaa soo qaatay qof ma jiro ka dhaadhicaynin war maqlaynin, idinkaa soo qaatay waxaan fiiqa idinkaa isfiiqa xalay toole idhaafa. Way soo qaatay gurigeedii ayay keenatay subaxnimadii. Gabadhan doona waxay ku leheed jaamacadda ayay kalaas ku leheed, way baxday lamadii kala isla joog guriga. Qolkii ay ku jirtaa waxay arkayaan qolkiio shanqadhaaya, yacni qol qof ku jiro de shanqad baa ku jira. Waxay og yihiin gabadhii laheyd qolkan inay maqan tahay, maxaa shanqadhaaya waa maxaa shanqadhaaya madaamadii ahoodanay shanqadhaysa asxaabay. Okay, markay soo noqotay bay ku yidhaahdeen yacni situationkan wax loo dulqaadan karo ama side loo sabri kara ma ahan waxaana dhaafi. Waxay ku tiri madaamadan waxaa waaye hadiyad ay hooyaday ii keentay, ma bixinayay mana tuuraayay wax kale fikrad kale la imaada. Markaasay ku yidhaahdeen amay jin yacni jin waa fahmaysa mo jin amuu ku jiraa, anaga jin aan aqaan, halka ayaga waxay yaqaani wax ruuxaan iyo naf nool iyo naf dhimata soo nooleed, anaga waxaas ma naqaan islaamana alxamdulilah, laakiin jin aan idinkugu fasira saa u fahantaan amuu jin ku dhex jiraa. Waxaa la baxay waxay u soo wacdeen dadkaas sawirkooga ujeedin
iyo Lauren ayaa liirada. Ed iyo Lauren waxay eriyadaas ay caan ku ahaayeen in ma aragtay dadka ay safe. In safe marka ay dadka in dadka jinka iyo ay safe gareeyaan oo ay waxyaabo ku suubiyaan ruuxaaniyintan burineyna dad iska dhahaya camal ay suubiyaan waxaas camal. Okay, and kuwaas marka waxbay ruuxaaniyinta iyo jinigaas ayay dadka ka bibixiyaan marka waa loo wacday waxay yiraahdeen ayagana waxay dhaheen yacni say dhaheen waa oo documentary-ga ah waxay yiraahdeen bombaladan waxaa ku jirto ruux canug yar oo afar jir ahayd oo la dilay mar hore 1960-meeyadii si ayagu ku qiyaaseen 60-meeyadii la dilay oo waliba markii la dilay qofkii dilay still la soo qabanayn dad waxaa jir ilaa isma nookaso yani qisooyinka qaar marka aan arko oo dilka aan akhrinayo dad waxaa jira ilaa iyo hadda wixii dilay la haynin wixii waxaan dhibkan u geystay la haynin saas camal marka gabadhaan yar ee ku jirta ruuxdeedu boombaladan qofkii dilay ilaa hadda ma lahay marka ruuxdeedu ayaa ku dhex nool ee iska tuura ama sade iska fageeyo charge waad garanaysaan charge kaniisada iska geeya waysan hayn daheesta. Okay, adigay daawanay maxaa sameyn lahayd waa iska tuuri lahay laakiin aniga kula hadlaya waa tuuri lahaa abto qof waxbaa ku dhex nool way dhaqdhaqaaqaysa dhiiga ka socdo si u daysana. Waxay yiraahdeen yacni waxa la yaab kale waxay ahayd way deysatay doon waxay tiri dhib ma lahan haddayba baby yar tahay ruuxda ku jirta waxaa dhici karta inay nagu heshanayso waa deysanaynaa. Maalin maalmaha ka mid a marka maalinkii oo la ogaaday dhowr beri kadib ayaa waxaa boombaladii madaamadii oo jiifta oo la jiifiyay sariirta korkeeda jaamacaddii tagtay dooni markay soo laabatay ayaa waxay aragtay madaamadii oo dhiig leh gacanta bidixda iyo dhinacan xabadka kuleh dhiig markay soo qaaday fiirisay ilaa madaamadu waa waxaa waysaan ah cudtu baa ku jir gudaheeda saan markay iskugu qabatay dhiigu waaba da-aya. Isla mar labaad ayaa loo wacay dadkii oo jinkii waxaas fiirin jiray waxay yiraahdeen gabadhan yar meeshii nabarku ka gaaray weeyaan meeshan dhiigga ka daadanayo yaabmo aniba saasaa u yaab. Okay, say sidii ahayd wiilkii Lou waxay madaamadii isku dayday in ay ka mamnuucdo inuu guriga yimaado sababtoo mar walbuu guriga yimaado asagana wuu necab yahay ma u dhowaan jirin ma taabanayo mar walbuu arko wuu ku rijay yacni waxaad necab tahay bani aadan la wejigaaba kashifa qofka markaad necab tahay saas camal. Okay, waxaa dhacday marka in wiilkii Lou la yiraahdo madaamadii mar labaad ay isku dayday inay ciijiso mar labaad soo salootada fadhiya labada gabdhood way maqnaayeen asagu qolka ay ku sugaayay salootadu fadhiya ee isku dayday inay ciijiso markaasuu ku yiriday khalaas waxay isku dayday inay iciijiso waxaan iska masaafuriya sidii ayaa Dawn iyo gabadhii Angie waxay ku heshiiyeen in ay gabadhan yar oo Annabel gabadhan yar kutay gabadha yar waa ruuxdeedii sheegu laakiin ruux qof ibtisu usuu nool yahay ma noolaan kar anaga muslin ana alxamdulillah calaa nicmati alislaam ma aminsani laakiin sidaa documentary-ga waay. Okay, marka waxay yiraahdeen maadaama ruuxda ruux waxaa waaye necab qofka jinkan ku dhex jiro jin necab waaye wiilkan weyna la dhibaateen waxay go-aan ku gaareen in la qaado oo waxaa la geeyey kaniisad kaniisadaha ka mid a eriyadaas ku taalay ayaa la geeyey ilaa maantadan aan kula hadlaayo halkaas ayay ku jirtaa. Filinkan run ahaantii laba part ayaa laga soo sameeyey aniga part 1-kii aan daawday laakiin part 2-gii waxaa la soo saaray 2017-kii taariikhdu markay ahayd kulli sawirkana geeskayga shaashada ayaa ugaaga jeedaan marka see u aragta daawada adiga anigu waxaan aaminsanahay jin waa jiraa diinteen way noo sheegtay marka waxaan dhihi karaa jin ayaa ku jiray madaamada ama boombaladan ayaa ku dhex jiray adiga daawade ra'yigaagu waa muhiim qaybta commentka kusoo sheeg see u aragtaa macquul samiya in ay jiraan waxsaan camal ah oo boombalayaal jin ku dhex jiro ma jirtaa hadda ilaa haddadan dalkaas America boombaladaas Annabel caanay ka tahay madxafka ee taalo oo kaniisada dhexdeeda dadaa tagaan daawasho u tagaan inay soo arkaan le yani mifahmaysi inay arkaan
وتجاي الصدى وانا صو أركاي أياجر أدرى إيجا كان قبته كومنت يقول I hope أدوكو عجب أدوكو عجب أدوكو عجب لايك فرب بدان إسكسار سين شير جري فاملي جاك سحبت هذا لو بدك سوي ومن غضان هذا فاملي سبسكرايب نصار هذا ولي سارين بقولك يكو حيران وقريب إن شاء الله سين شير جري إنت عنكو كل ما ينوف في أمان الله.